qalliinkan noociisa waxaa lagu sameeyaa leesar gudaha Soomaaliya burburkii kadib qof Soomaali ah ma uusan helin adeegaasi inta badan dalka dibadiisa ayay adeegani caafimaadka qalliinka dadku u aadi jireen qofka lagu fuliyay qalliinkan waa hooyo Soomaaliyeed oo muddo ka xanuunsanaysay dhanka uur ku jirta waxa uu ahaa qalliin aad u culus waxa uu qaatay dhowr saacadood oo aad u badan maahan qofkii koowaad ee qalliinkan casriga ah lagu sameeyo Dr. Shaafici Aadan Dirar waxa uu faraha kula jira qalliinka qaybtiisii ugu dambeysay shaqada uu ku jiro ayuu ka warbixinayaa sida ay noqotay inta uu ka soo gudbay tilmaamaha uu bixinayo waa in qalliinka uu ahaa mid aad u dhib badan marka wuxuu ahaa waqtigan ku dheeraaday sababtoo ah kiis aad u dhib badan buu ahaa oo waxay leedahay tan waa splinkeeda bilseeda way marka cudur kale inay qabtay u badan tahay intuu leeyahay caadiyan wax yar weeye lamana arko wuxuu u eg yahay inuu yahay beer inuu yahay laakiin ma aha beerka waxa Dr. Shaafici Aadan Dirar inta uu ku guda jiray qalliinka waxaa caawinayay dhaqaatiir iyo kalkaaliyaal sare halka qalliinka lagu sameeyana waa isbitaalka Dr. Cismaan Fiqi degmada Hodan ee magaalada Muqdisho su'aalo la xiriira qaabka uu fulay qalliinka iyo marxaladaha uu soo maray nooca uu yahay ayaan weydiiyay Dr. Shaafici Aadan Dirar marka uu dhameeyay shaqada qalliinka isagoo oo wali aan si toos ah faraha uga bixin bukaanka waxa uu markii koowaadba doctorka ugu jawaabay sida tan qalliintamada noocyadaana bilmatan waxa waa laparoscopy la yiraahdaa ama Soomaaliyeed dadka Soomaaliga caam waxay ku magacaabaan laser marka waa method la isticmaalo qalliintaan nooc walbana waa lagu sameyn karaa balse kan maanta sameynay wuxuu ahaa gabar Soomaaliyeed hooyo Soomaaliyeed oo xameetida ay muddo badan dhagxaan uga jirtay oo ka caban jirtay marka waxaan ka saarnay xameetida anagoo isticmaalayna laserka ama laparoscopy ayadoo qofkii la jeexin balse duleelo yar yar lagu sameeyay alxamdulillah adinka waxa u maleynaya in arkayseen hadana waxaan hor yaala xameetidii iyo dhagxaantii ku jiray marka qalitaan ahaan waan ku guuleysanay Dr. Shaafici Aadan Dirar ayaa ii sheegay faa'iidada qalliinka leesarka ah oo u leeyahay qofka bukaanka waxa uu muujinayaa sida uu uga wanaagsan yahay qalliinka qofka jirkiisa la jeexayo laakiin qalliinkani sidaasi ma ahan wuxuu qalitaankan waa method weeye methodkaas oo faa'iidadiisu ay tahay qofkii inuu xanuun aad uga yar uu dareemo marka loo fiiriyo jeexitaanka caadiga midda labaad si dhaqso ayuu qofku buu u bogsoonayaa oo dhaawacyada si fudud bay u raysanayaan si fududna qofku wuxuu awoodayaa inuu gurigiisa ugu noqdo oo hadii wax ka kala daadsanaan uu shaqaalaha uu shaqadiisa samaysto faantay maalmo ka bacdi mid kale oo aan la hilmaami karin waxa weeye qofka hadii calooshiisa la fiiriyo kama muuqanayaan dhaawac weyn oo la yiraahdo qofkan qalitaan baa lagu sameeyay balse waxa lagu arkayaa dhibciyo yar yar oo loo maleynayo in gubitaan xataa lagu sameeyay marmarka qaar koodna lama arko marka oo qofku uu aado dhakhtar kale oo visit ku sameynayo ma lagu qalaha waxa uu ma jeedaa marmarka qaar kood ay yiraahdaan waxaan shaki ku jirin in dad Soomaaliyeed oo badan dalka dibadiisa loogu qaadi jiray qalliinada noocaani ah maanta dhakhtar Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku fulinayaa dalka gudihiisa Dr. Shaafici Aadan Dirar ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu kula talinayaa in ay ka faa'iideystaan takhasuuskan casriga ah ee qalliinka Muqdisho laga helayo si aysan dhibaato badan uga marin dadka Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa bukaanada Soomaaliyeed u aanba bixinaya wallaahi anaga halkan ma joognaa aniga muddan wadan ka maqnaa adiga dhowr 20 sano markii ugu horeysan ku soo noqdo يعني markuu ku soo noqdo oo qalitaamaha ka sameeyo waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto inaan uga faa'iideyno oo aysan noqon xataa wax xamar ku kooban balse waqooyiga balkan gobolada dhexe koonfurta Soomaaliya in hadii suurtagal tahay aan ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyno marka diyaar baan u nahay inaan taageerno ummadda Soomaaliyeed oo waxyaabahaas aan u fududeyno qalitaamada noocyadaas tala ahaan waxaan soo jeedinayaa Soomaalidu midna qofka marka lagu sheego cuduradaas dhagaxa kugu jirta waxay sameeyaan wadamo kale aadaan
ayagoo ku khasban inay baalkan yara tigara bixiyaan ayagoo ku khasban qof ehel inuu raaco ayagoo ku khasban in kharash aad u badan ay ku bixiyaan marka waxaan ugu bishaareynaa u sheegaynaa wadanka gudihiisii ummadda Soomaaliyeed in qalitaankan hada lagu sameyn karo oo dhaqaatiir waxyaalahaas ku taqasusay ay joogaan koostiga ku baxayaan inuu ka yar yahay koostiga oo baalkan yaraado uu hal qof tigir ku bixin lahaa marka iyaga guryahooda jooga oo aan fogaanaynin dad Soomaaliyeed ehelkooda walaalahooda oo arrimahaas u fulinaya baa jooga Dr. Shaafici Aadan Dirar waxa uu ku guuleystay maanta oo Khamiis ah in uu fuliyo qalniin noociisu yahay markii ugu horeysay in laga fuliyo gudaha dalka Soomaaliya waxaana dadka Soomaalida ah ay u tahay faa'iido weyn iyada oo dalka gudihiisa lagu fulinayo qalniinada ay u aadi jireen wadamada dibadda waxaana taasi ay ka turjumaysaa in dadka Soomaalida ama dhaqaatiirta Soomaaliyeed laftigooda ay khibrad u leeyihiin in ay fuliyaan waa qalniino waaweyn oo gudaha dalkiisa hore aan looga fulin jirin waana arin si wanaagsan u baraarujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan qaadashada ama qabsashada adeegga caafimaadka ee wadanka gudihiisa Faisal Muuse Maxamed SNTV Muqdisho